gudoomiye runtii sida laga dhawaajiyey baarlamaanka shaqadiisa iyo inuu si wanaagsan u shaqeeyey iyo inuu hadba qaab shaqeedkiisa mudane gudoomiye waxaa nooga mas-uula gudoonka ayaa laga rabaa inuu baarlamaankani uu muxuu ahaa uu ka shaqaysiiyo kana soo saaro wixii suuragala ee markaasi muxuu ahaa dalkan iyo dadkan anfacaya. Mudane gudoomiye waxaan u baahannahay inaad idinku ajendayaasha idinkoo la tashanaya guddiga joogtada ah inaad ajendayaal wax ku ool ahoo anfacaya dalkan iyo dadkan inaad muxuu had iyo jeer keentaan, inaad had iyo jeer isku shuqlisaan sidii uu baarlamaankani doorkiisa korjoogtayn, la xisaabtan, iyo inuu matalaadi ummadda uu mataliyo deegaankiisii warbixinada uu ka keeno hadba duruufaha jira oo dhan inuu muxuu ahaa ka doodo halkan ka gudbi. Marka mudane gudoomiye inaad ajendayaal wax ku oolaad soo dhigtaan, taasi waxaan isleeyahay waa mas-uuliyadda gudoonka weyn. Gudoonka waxaa idinka baahannahay mudane gudoomiye inaad samaysaan performance assessment baarlamaankani siduu u shaqeeyey, inaad qiimaysaan bil kasta ha noqoto, kalfadhi kasta ha noqotee, inaad qiimeyn ka soo saartaan oo aad waxaan malaynayaa mashquul baa leeyahay inaad ka soo saartaan muxuu ahaaye kalfadhi kasta muxuu ahaaye qiimeyn iyo report. Weli muddadii hadda imika gaabnayd ee shaqaynaynay maanan maqal kalfadhiyadeennii maxaanu soo maray, maxaan ku guuldaraysanay, maxaa gaari weynay, maxaan qabannay, maxaa loo baahnaa. Mid waa activity-ga waxqabadka performance-ka baarlamaanka golaha weeye, midna waxa weeye soo xaadirinta lafteeda ay muxuu ahaa xildhibaanadu imanayaan, inuu qofku yaqaano bil kastaba isaga muxuu ahaa intaasoo secretariat iyo shaqaale inuu leenahaye, inuu xildhibaan kastaaba is yaqaano inuu bishaa maqnaaday wax activity-ga ku soo kordhin baarlamaanka, hadday guddi noqoto iyo hadday golo noqotaba uu ogaado inuu muxuu ahaa ama ka maqnaaday bilaa fasax u maqnaaday oo report loo diro, inuu muxuu ahaa ayay kalfadhiga la ogaado xildhibaanada shaqeeyay iyo xildhibaanada aanay shaqaynin muxuu ahaa ama kalfadhiga gebigiisaba ka maqnaaday, inay waxaasoo dhani ay noqdaan report qoran oo la og yahay qof walba kaalinta uu kaga jiro golahan isagaa la og yahay bay. Marka mudane gudoomiye waxaan idinka baahannahay inaad hoos u eegtaan golahani shaqadiisa oo aad xildhibaanada la xisaabtantaan oo aad xerosaadka sida laga dhawaajiyey aad marisaan oo aad muxuu ahaaye si uu productive u noqdo golo shaqaynaya ummaddan u shaqaynaya 275 xildhibaan oo intaasoo dhan muxuu ahaa mas-uuliyiin oo moogtay amnigoodii iyo moogtay duruufahoogii adkaa halkan ku haya, inay haddana wax soo saarku yaraaday aad bay runtii muxuu ahaaye u keenaysaa runtii muxuu ahaaye niyad jab u keenaysaa. Marka mudane gudoomiye waxaan leeyahay gudoonku ha curiyo ajendayaal lagu activate garaynayo ama dhaqaajinayo golahan oo golahani ku shaqeyn karo oo go'aana ka gaari karo. Even distorka haddii la keeno cutubyada laga shaqeeyey la keeno oo laga doodo, haddii muxuu ahaaye laga hadlo shuruucda muxuu ahaaye hortabinta laga doodo, haddii duruufaha dalka laftiisa laga doodo, haddii duruufaha inagu gadaaman ee muxuu ahaaye amni ama muxuu ahaaye xidhiidh caalami ee hanoo la daalaa dhacayno lafteeda ay halkan la keeno ajendayaasheeda, waa wax wax ku ool oo moogtahay ummadda loo faa'iideyn kara weyn. Marka waxaan isleeyahay mudane gudoomiye waxaan idinka baahannahay inaad report bil walba oo kalfadhi leh aad muxuu ahaa soo saartaan oo ah shaqada muxuu ahaaye golahan oo heer guddi leh oo heer golo leh labadaba waan u baahannahay, oo heer shaqaale leh iyo administration-keena lafteeda eele waan u baahannahay. Marka gudoonka laftiisa waxaan leeyahay gudoomiye inaynu aad u shaqayno baynu u baahannahay.